haqalbiin ka saartan bayro lama tagi kartaas bataata ma qalbaha laga saaro waa shakhsi guriisan tagi kareena ma laha bismillaahir rahmaan rahiim allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa minhu dabiyadi wa samsaka bi sunnati ila yawmiddin xalad maxamed nuurow aad baad u mahadsan tahay adiga iyo shaba asxaabtaada gaar ahaan de tv goob joog joog su'aashaad ii weydiiday in badan waa la iga wareystay waxaa la yiraahdaa likulli maqaamin lahu maqaal maqaalkeedan hadda ayaa taagan yahay waagii hore dee waqti badan ba ka halsanaa ninka la madaxweyne maxamed abdiis maxamed xasan lafta galeen la yiraahdaa ama lafta galeenaanis ay tahay kulli si dastuurku noo sheegay ama la wada ogsoon yahay laga dhergan yahay waa madaxweyne state ayuu ahaa waa xilli loo qabtay waa jirtay xilligii dee waxa ka haray maanta taariikhdu waxay maraysaa bishii 8-aad maanta waxay maraysaa waa 4-15 bay maraysaa baan filayaa bishii 9-aad iyo bishii 10-aad iyo 11-aad baa u hadhay qaabka hadda ii muuqatana dee qof wax ka maqan yihiin amba wax rajaynay amba dee doorasho iyo wax lama dee galbigiis ku hayaan uma ag da kulley siyaasiyiin badan way ka hadashay indhahan waa lagu hayaa bal marka waxaa la sideeyahay labada bilood ugu horeysa horta ha dhamaadaan kadib waxaa la rajaynayaa dee si rag aan iyo ay kan ka wada ballagnay in abdicasiis haddii ilaah yiraahda oo barnaamijkaasi hadda wado ka tanasulway qolada duur joogta ho afka dooban si loola jihaaday oo kale loola jihaaday waan diyaaradii waxaa seenaa laguma tagayaa ilbaabkan buurba laga galaya muqdisho intii laga baxa madda kale aad wax iga weydiisay abdicasiis dee waa la wada ogsoon yahay waa laga dhergan yahay xaaladiisa ee dee safaridiis madagooda Itoobiya muxuu qaba kartaa si leedahay muxuu warba sheegaya in Itoobiya garab keelayo isla markaasna cid kasta isku dayda siyaasiyiinta kaartii muxuu burnayo xilkan si joogo taa waa la soo dhaafay beri bay ahaan jirtay waagii dee araradii oo kale Itoobiya qofkii xaaladaas ay siyaasi loo arka oo dan wataa waa lagu danaysi jiray laakiin hadda waddanka Soomaali jamhuuriyad baa ka dhisan madaxweyne ayuu leeyahay heesaara ayuu leeyahay guddoomiye baarlamaan buu leeyahay abdicasiis iyo waxa uu eeg wax amtaashis aanada Itoobiya waxba kama soo dhameysan karayaan waa shakhsi oo waxaan u arkaa oo iska safrayo anuu bade maanta hadii aan Ilaahay ugu talagalaa waan safar karaa Itoobiya waan aadi karayaa waxaan u maleynayaa qof dee maadaama deegaan doorashada deegaankan Soomaalida galbeed asiga yar tagay Mustafa Agjir oo kale u tagay waxaan u maleynayaa inuu barasho iyo bal taxaluf ahaan balaas ogaana maadaama Soomaali isla nahay oo kale u maleynayaa waxa hadda maanta dee doorashadii konfer galbeedna saameysa ama Itoobiya wax ka qabaneysa ama abdiis maarada Itoobiya u soo mareysa hal meedo galbigin ka saara waxa galbigin ka saartan baylo lama tagi kartaa bataata ma qalbaha laga saaro waa shakhsi guriisan tagi kareena ma laha magaalada Muqdisho siyaasiin badan baa jirta ilaa lihidimeeyidii ilaa kontonkii daakhiligii bada siyaasad Soomaaliya ay ku jirta oo konfer galbeed ay ka soo jeedaan waqtiga unbaad hayar dhawaada unbaad isdeeyeen weeyna wax magaalada bay dhawaan la tagi kareyna ma konfer galbeed la tagayna ma jirto diyaarada lagu tagaya abdiis de wax asiga yiraahday de waa wax afka kiri mooyaan waa wax suurgal noqonay ama lagu seexinay ama lagu soo kacay ma aha wala tagaya taas Soomaali waxay jiraadaa xashiishku waxa leeyahay kor u qaad baa leeyahay waxa ku jiraa saado waragta taas way dhacday shakhsiga hadii in la hujuumo roobta markii ugu horeysa kaliya ayaa laga yartaa taabta taana de waxaan u maleynayaa ma Soomaalida ka wad dirgintahay gudoomiyaha inay soo afjaray waxa waxba kama jiraan buu yiri wax la soo dhoobdhoobay afar qof oo de soo dhoobdhoobay inay hayaan waa la ogaayay imikana de kulli waa laga heshiyay halkay ka soo farcoomeen waa la iska ogaayay Soomaaliyeen way ka dirgintahay wax weynoo hadda de oo mushkilada uma arkayta lifta green wuxuu caqabad ku tilmaameen isla markaasna sidii dar ku tilmaameen tiimkiisa yahsuu xilka loo magacaabay Mr. Muqtar Ruben oo ay sheegeen inuu isku qiimeeyo waxa weeyaan shakhsi kasta geeriis uu yaqaanaa qofka qof weyn hadii yahay halkaas ka dhaman lahayd uu garanayaa abdiis wixii asiga sameeyay ayuu yaqaanaa hal haaran inuu ka halal ma dhashay baa la yiri doorashadiisii ugu horeysay magaalada Baydhabo ay ka dhacday ayaa la ogaa oo Muqtar Ruben wuxuu ka mid ahaa dadka musharaxiinta ayuu ka mid ahaa dhiigna uu ku daatay waana shakada waa la siyaasiyeeyo waa la shirqooliyo de shirqoolkiisa de rasuulka Ilaahay oo rasuulka Nabi Ilaahay Yusuf baa yaa la xiray gaala rabbi sijnu xabbu ilaa oo 30 sano oo kale iska yar 9 sano ku dhawdhow xirnaa marka de taas waxa weeyaan hadii ninkan
ده وزير ملودي با شيء فشيء اندراج بو صمينا يا وزارة السد لقى قاعدين ميل كلا كير قيم بدن بلودي بيا كتب قاشن كنا قلودي بيا مكافر قلبي لقي وحاسوما يا رسك الله دعيانا بالبين تي كوسو جارس كم موسم بقول جدا بويا أنا كمختار رابو مبدئيا الصومالة ده كله واتقرن إيساية مبدأ جي يصير هذا كصوب حي الصومالة ده بقول كيبا سديت المبدأ جاسي وي آمن سنيد سي أيو كالهوري يبا مختارنا شخص كم ده أيوها ده إلهي سبحانه وتعالى مركز تبدا قفك مؤمن كي أم قفك إسلام كي توبة أيا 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 الله أمر يا شخص هو دم بأو كريا مش شخص جف وكل عي كريا وحي سيج هذا سي نظام ديني أسو أركي أو شل أي لون أكسنا أيا مرك الدمنا ده سقط وارك كريا وكسب حي دولة دي وكسب دي راي دولة دي بس كسب دي بي والو هذا الكلام ولا قدر جنا هيني هدد بعد أوف أوفر غي ماها سكستنا غتاب ده مختار رابو منطقة داشي أو كونفر قلب ليراد oo maala shacabiyadeeda iyo dadka salaadiinteeda iyo wax garadkeeda iyo haweenka iyo bulshaha koonfur galbeed kasoo jeeda muqtar oo maanta 499 anuu waxaan aaminsanahay inay u baahan yihiin hayalay dhowr shay oo shakhsigaas ay oo xaaladaas ay shakhsi ahaan iga soo jiitay ba jirta waa koow shakhsi horta inay mabdaagiis ka dhabeeya laba qofka waa waxa la yiraahdaa intii aad wax noqon ka horto wiil lama u dhalo balidi waxba taa intii lagu dhin ka hor wiilmo dhalo shakhsi markay wiilmo u dhasho ayaa waxa ku fiican waxba tahay in la yiraahdo mabdaayaha mabdaagiis waa ninku adag weeyaan waa geesina uu yahay waa shakhsi dam qashle dalkiis iyo dadkiis iyo maaldiindiis dam qasho u leeyaan nafta garan iska daayay hada konfer galbeed waa uu karaya waa shakhsi hada ninkaasi u dhigma anigu ma hay maxay yelay laba shay meel isma gasha namba waxa la yiri wiil yarba waxa la yiri hooyadii si abiintay kala tagen ayaa de maxkamadda tii ligay balin hooyadaan abaad midkeed rabta dooro balin iyo markaas wiil hooyadani waan raba abaheen waan raba ala hooyadii ay odagin way kala tageen islaanta nan kale ba ka dhaleen moqta war hooyadaad raamba abaa labadaba waan raba burtaa suurgal ma noqonaysa marka odag muqtaro waxaan leeyahay de horta madaxweynaha xasan sheekh maxamuud iyo gudoomiyaha baarlamaanka sheekh aadan mahnuur mad bashiir aadan ugu mahadcelinaya samaan arday damqashada iyo oo fikrida fiican ay ku keenan oo aan ugu dhabeeyeen oo aan de ninkaas xornimadiisna u siiyeen hadan de xilka hadba Soomaalida maanta haysa anagu hata madaweynaha waxaan ka jecelahay arimaha diinta oo qaafta maadaama mantaqadeen waa waxaan runa gudbin ku yidii dadka reer koonfur galbeed ee siyaasiyiintu ma tashanayaan hadii lafta gareysa wax ka bedel waa taatashada hadba waa la hayaa de kulli adagu de maalmaha ku waazumeyna magaalada waxa ka jira urur liiraada oo badbaado koonfur galbeed ama tabeen koonfur galbeed liiraada oo salagoodan yahay xaafadan xodan meel kamad ayaa salagood yahay waa dad waa ninka ugu sareeyo iyo ninka ugu yar badaw waad garanaysa Sharif Hassan kamad Jawaare kamad Muudiya kamad waxa kamad ragii de weynayo kaabirta haaba kamad de rag kale oo xilbanaana dawladdu hadda ay dhacaysi oo xilbanaadeen way kamid yihiin dhalinyaro oo sideen oo kal oo hadda soo baxdeen way ka wada wada siyaasiin way kamid yihiin de konfurka waa loo socdaa marka shakhsi ahaan dad waxaan ku oran lahayd ka harin